khalfadhe maanta isku yimaadeen xildhibaanada golaha guurtiga Soomaaliland oo shuu gudoomin iyo gudoomiyaha golahaasi Salaban Maxamuud Adan ayaa waxaa qayb ka mid ah xildhibaanadu ee golaha wakiilada u soo jeediyay inay hortagaan maxkamadda sare ee Soomaaliland si loo kala saaro xeerarka isku hayaan labada gole. Xildhibaanada oo arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa inaan laba golan hay golaha waa arrinkan soo koobo arrin kale oo mudaneysha ku dhawaajiyeen yaa jira arrinkaa jira waxa weeye baarlamaan baana shaqadeennu way isku xidhan tahay wuxuu dastuurku sheegay labada aqal inay shaqo kale gaarana leeyihiin midna wada leeyihiin qaabkan shuruucda isugu gudbinno iyo qaabka qolo waliba midka awoodda ku leedahay inuu tilmaamo ilaa hadda wuu dhiman yahay hawl badanna waa laga galay waa runtii berdhowta guddiyaal loo saaray lama samayn xeeroosaadkii xagga qoladaas aanu ka jiitamayaaba la leeyahay xeeroosaadkii labada gole iyo wada shaqayntooda beryahan dambana moran baa soo baxaya badan moran badan ayaa taagan sida la ii sheegay maxkamadda loo gudbiyey malaha xagga inay looga gudbiyey waxaa la sheegayaa inaanay weli iman inkastoona malaha gudoomiyaha maxkamad saray weli muddayni laakiin inuu gudbiyey uu noo sheegay warqaddii uu gudbiyey uu leeyahay arrintaasaa la ydinku haystaa ka soo jawaaba waana xaqoo garsoorku wuxuu ka garsooraa wixii dowladda iyo dadweynaha ka dhexeeya iyo wixii dowladda dhexeedaba ah iyuu ka garsooraa arrinkan waxaan soo jeedin lahayn in siduu yahay loo raaba haddii markii warrinta lagu dhimay waa waawaari wadahada lagu dhimayo in badan waa laga galay runtii waa noognahay gudoomiye wuu ogyahay isagaa ka galay oo qaab badan oo odaytinimo sameeyey haddana waxba kama soconin dee waar waxaa in maanta arrintaas in laftaro haddii sharcigii la horgeeyey dee maxkamad baa kala xukumaya ilaa cidna lama biraynayo maxkamaddu dariiq unbay sheegi fasir bayna samayn doontaa qodobadan la iswaayo wax ka fasiri doontaa oo tusaale qodob baa odhanaya haddii xeer kaa mitale golahaasa oo golaan waaya ku noqosho male ku noqosho male waan isku hayno waan isku qabanay berigii xeerusaadka waxaa la yidhi sharcigi uu fuliya iyo fuli maayaa laysku qabta waxyaabay fasirkooda u baan waxaa kaloo jira nidaam brotocol baa jira dib waddanku uu leeyahay wuu cad yahay oo waa laysu ogyahay malaakaasaaba dee mararka qaarkood borna geliya waxaa laga yahay soo qodobka saddex iyo sagaashanaad dastuurku dhigayo brotocolka koowaad waxaa lagu leeyay madaxweynaha iyo ku-xigeen brotocolka labaadna wuxuu leeyay waxaa gudoomiyaha golaha guurtada lagu yihi ka saddexaadna golaha gudoomiyaha golaha wakiilada lagu yihi taan lafteeda marmarka qaarkood moran laga kiciya oo aqal sare ma jira iyo maxaan ku dhaha gudoomiye baarlamaan ma jira iyo dee hadallo badan baa soo baxa arrinkan in lafgaro loo baahayo markaa maxkamaddii annagu ma lihin raggan wa isku hawl baa nahay isku golayaalna waa nahay baarlamaan baan magu cadaweysayna inaan isxumaynana maaha inaan iyaga xumaan u quudhnana maaha iyagu inay noo quudhaanna maaha inagoo le waxa la toosiyo waxaan leenahay waan ka gudbi haddii inay odayaashu haddii aanay arrintii ku dhammaan weyda sidaa oo maxkamadda la geeyay dee maxkamaddu waxaa jiraa noqdoon ha tagaan iyaguna maxkamadda hortagan wasalaamu calaykum waraxmatullah xalaqa macaar telefishinka star hargeysa.